daawadayaal ku soo dhawaada wararkii Warshiil TV qodobada ugu doorka roon la wararkan idiin haynana waxa kamid ah buug cusub oo shaaca ka qaaday heerka nacaybka ee uu madaxweynaha dalka Mareykanku u hayo dadka Soomaalida ah Soomaaliya oo buuxisay shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee qaramada midoobay duqa magaalada Muqdisho oo wacad ku maray inuu la dagaalami doono dadka aan cashuurta bixinin ciidamada Itoobiya oo la wareegay amaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo kamid ah madaxweynayaasha Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ka hadlay xilliga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe iyo Ilhaan Cumar oo si rasmi ah u shaacisay inay kala tagayaan saygeeda daawadayaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan fadlan daawade subscribe sar channelka Warshiil oo ka mid noqo dadka sida tooska ugu xiran Warshiil TV bilowin kadib markii uu xukunka qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga oo aad u careysan waxa uu sii hayay xilligaasi xogayaha amniga ee gudaha Alina Duke weydiiyay sababta aan wali wax looga qabanin waxa uu ugu yeeray qaxoontiga Soomaalida ee liita iyo sababta aan wali looga mamnuucin dalka Mareykanka sheekadan ayaa waxa lagu faahfaahiyay qayb kamid ah buugga cusub ee Border Wars oo shaaca ka qaaday in Trump uu rumaysan yahay in Soomaalidu ay halis ku yihiin Mareykanka bila ka hor xilliga uu Trump sida careysan uga hadlaya Soomaalida waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo dadka Soomaalida iyo kuwa kale oo ka soo jeeda 7 dal oo kale looga mamnuucayo inay soo galaan dalka Mareykanka bishii October ee sanadkii 2017 todobeeye kamid ah ayaa diiday codsigiisa sababtoo ah waxa xilligaasi socday kiis maxkamadeed oo ka dhana amarka madaxweynaha ee lagu mamnuucay dadka ka imanaya 7 dal oo Soomaaliyana ay ku jirtay tan iyo markii uu xukunka yimi Trump maamulkiisa ayaa hoos u dhac xoogani ku sameeyay tirada qaxoontiga ee imanaya dalka Mareykanka waxaana tirada sanadkani gaadhay dalka Mareykanka uu noqday heerkii ugu hooseeyay Trump ayaa damacsanay inuu hoos u soo dhigo oo gaarsiiyo dadka soo galootiga ah ee soo galaya dalka Mareykanka wax ka yar 20,000 wali dadka Soomaalida ah ma tagi karaan dalka Mareykanka oo waxa xanibaya xeerka uu soo saaray madaxweyne Trump oo ka mamnuucay dadka Soomaalida iyo 7 dal oo kale inay yimaadaan dalka Mareykanka balse dadka hadda yimaada dalka Mareykanka ayaa ah dadka ku soo gala fiisaha taasi oo ah sharci balse haddana aad loo adkeeyay lana marsiiyay baaritaan qaata bilooyin iyo sanado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa wacad ku maray inuu maamulkiisu xooga saari doono wax ka qabashada amniga nadaafadda cashuurta iyo dib u dhiska sida oo kale waxa uu carabka ku adkeeyay inuu la dagaalami doono dadka aan cashuurta bixin iyo kuwa sida xun u isticmaala gudoomiye Filish ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka caasimadda si loo helo wadooyin dhisan iyo dhismayaal qurux badan Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo wada iyo dhisme burbursan aan lahayn inaan gaadhno halkaasi aad ayaan u rabnaa barakacayaasha inaan maareyna ayaanu rabnaa waxaanu rabnaa inaan amniga wax ka qabanno waxaanu rabnaa inaanu la dagaalano dadka aan cashuurta bixin ama sida xun u isticmaala ayuu yiri Cumar Filish tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu waday dadaalo lagu horumarinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xogayaha joogtada ee dalka Hindiya u qaabilsan qaramada midoobay Mahesh Kumar ayaa sheegay in Soomaaliya iyo wadamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee qaramada midoobay sidoo kalena waxa uu tilmaamay xogayuhu in hadda dalalkaas ay Soomaaliya ku jirta ay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan dhanka kalena xogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhamaadka bishan October ay istaagi doonto qaramada midoobay xogayaha ayaa arintaasi sabab uga dhigay dhaqaale xumo soo wajahday qaramada midoobay Guterres ayaa xusay in laga gaabiyay bixitaanka qaaraanka ay ku shaqeysa qaramada midoobay oo ku eedeeyay dalalka xubnaha ka ah arintan ayaa hadii aan wax laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhamaanba howlgallada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ee caalamka ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen amaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo labaduba kamid ah madaxweynayaasha dhowrka ah ee isku caleema saaray madaxweynenimada Jubbaland xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyay in labadani mas'uul xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar ay amaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo dhanka kale ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay inay maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar kamid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland kuwaasi oo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogga isbedel doonka ah ee Jubbaland ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan amaankooda
iyaga oo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagaga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe sheegay inay ammaankooda sugi doonaan. magaalada Kismaayo waxaa baryahan ka taagnaa xiisad ka dhalatay kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dib loogu doortay halkaasi, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka biyadiiday. madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarku ay dhacayso marka ay soo dhamaystirmaan wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ee dowladda federaalka ahi ku haysa Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab. waa sida uu hadalka u dhigay. hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo muddo 2 jeer ay dib u dhacday munaasabadda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. lama oga sida uu xaalku noqon doono iyadoo aanay jirin ilaa iyo hadda wax isku soo dhawaanshiya oo u dhaxeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka kuna matasha gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay ayaa dacwad furiin ah ka gudbisay saygeeda oo lagu magacaabo Axmed Xirsi. Ilhaan iyo Axmed waxay isguursadeen sanadkii 2000 waxaana kala tageen sanadkii 2008 iyagoo dib isugu soo laabtay sanadkii 2018. xiriirkeena guur waxa uu burburay si aan ka soo kabasho lahayn, sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda u gudbisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaaliyo carruurta, waxaanay maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jira loogu hayo 3 cunug ay isla dhaleen Ilhaan iyo Axmed. Ilhaan oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee muslimad xijaab xiran ee loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa baryahanba waxaa jirtay arrin lagu xamanayay oo ku aadan in xiriir jacayl ah ay la samaysay nin cadaan ah. daawadayaal intaasi ayaan ku soo afmeeraya wararkii Warshiil TV. tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan oo kale ah waxaanu idinkaga tagaynaa. assalaamu calaykum.